gudiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gurmadaan dadka abaartu saameysay ee ku nool miyiga Puntland. Sheikh Daahir oo Cabdi oo ka mid ah gudiga ayaa sheegay inay dadkani ku sugan yihiin xaalad adag oo abaareed. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida ah inay maaragtay wixii la soo sheegay oo sawiradooda aad aragteen gudaha haddaad joogtaan iyo dibadda haddaad joogtaan qof kasta wuxuu awooda inuu bixiyo ninka faqiirka ah $1 ma waayo halka dollar inuu bixiyo ka dhexdhexaadkii ha bixiyo $100 $200 ha bixiyo tijaartuna lacagta ha bixiyaan maanta waxaan taaganahay Soomaaliya dadkii loo odhan jiray ama waddankii Soomaaliya loo odhan jiray hadduun Ilaahay subxaanahu wa tacaala degdeg inooga qaadin waxaanu khatar u nahay 22 sano wixii aan ka meermeerayno Ilaahay naga kaafiyey oo agaala inaan gacanta ka galno kana isinaan galno qaxootiyaal inaan galno in waddanka la faaruqiyo oo laga tago bal maanta harisu nahay Ilaahay ma arrintan naga saari karaa laakiin qeylo dhaan waxaan samayn karnaa dhiig joojin badan maanta waxaa u baahan xoolaheenni dibadda joogay oo dabarko ku dhow iyo dadkii oo raacaya xoolaha dibadda jooga waa xoolihii magaalada Ilaahay oo Soomaali lahayd weey meel maanta badbaadeena ma ogin koonfur baa ugu roonaan jirtay koonfurna abaartii way joogtaa meel kasta waxa weeye waa abaar laga soo bilaabo Ras Kambooni ilaa Low Yacade ilaa Ras Casayr dadka degana u dhaxeeya waa abaar Sheikh Ahmed Daahir waxa uu dhankiisa sheegay in dadkani abaar la liitaan qaarkoodna ay u geeriyoodeen oo ilmihii waa u jeedaan sida ay yihiin oo abaarta biyo la'aanta ka dhacaysa ha loo gargaaro ummadda gacanta ha loo fidiyo ilaahay idinkiis khayr baad helaysaan adduunyo iyo aakhiraba waxaan arrintaa u soo jeedinaynaa ummadda islaamka ah oo ka naxaya walaalahood oo doonayo inay diintooda ku dhaqmaan oo doonayo nolol inay yeeshaan ummadda soomaaliya waxay ku dhaqan tahay oo ku nooshahay meel kasta ay joogto xoolaha way xoolihii hadday ka baaba'aan noloshooda waa baaba'aysa hogaamiyaha gudiga abaaraha Puntland sheekh fuad maxamuud ayaa rabbi uga baryay dadkan abaarta ka dulqaado dadkeen wuxuu halis ugu jiraa inuu haraad iyo gaajo iyo xanuun u dhinto waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa dadku inay fadhiga ka kacaan runtii waa dadaal aad u weyn waa u jeedaan in yacni 5-30 bari gudahood lacagta intaas laygu nagu soo gaarto laakiin waxaa loo baahan yahay labanlaab yacni ayaa loo baahan yahay sidaa daraaddeed fadhiga ha laga kaco deegaanada Puntland qaarkood abaarta ka jirta ayaa gaaraysa meel aad u fog dadka iyo dunyada waxay la dhammaanayaan biyo la'aan iyo cunno yari haysata Mabruuk Maxamed Cabdi TV-ga caalamiga ee Saab xaruntiisa magaalada Boosaaso